بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو لبادا قضو بادا وركا وقدر كرون مقالدا نيروبيا عاصمة دالك كينيا يامانتا وحا كفر مي كولان مدحيدا يلانا يان ورقبليت كيقاد يدو كولان كاسي وكاقيب غلا يوم مدحوينا جمهورية سوماليا مدانا محمد عبدالله فرماجو يو حملو هركا عيو وكسو غان مقالدا سي kooxuhu way sidoo kale sheegeen magaalada Muqdisho maanta ay ku dileen xogiyaha degmada Wadajir iyo waliba laba ka mid ah ilaaladiisa iyadoo la sheegeen kooxahaas inay baxsadeen baarlamaanka maamulka galmudug ayaa maanta meel mariyay xilliga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyadoo kulan maanta arrimahaas looga hadlayay ay ku yeesheen deegaanadaasi madaxweynaha Soomaaliland ayaa xariga ka jiray wado muhiim oo dhexmarta bartamaha magaalada Barbara kadib maalintii shalay oo booqasho uu ku tagay deegaankaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan kadib booqasho ay halkaasii ay ku tageen akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku guuldareystay qorshe uu ku doonayay inuu ku bedelo nidaamka Obamacare ee uu hirgeliyay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka kadib markii codkii la filayay uu ka waayay Kongareeska dalkaasi Mareykanka. Ciidamada booliska dalka Britain waxa ay baaritaano ay ku hayaan ilaa iyo laba qof oo la sheegay in looga shakisan yahay in lala xiriirinayo weerarkii dhawaan ka dhacay bartamaha magaalada London ee caasimadda dalka Britain, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 7 qof oo kalena la sii daayay kadib markii lagu waayay dambiyo, iyadoo qaar ka tirsan dadkaasi la sheegay in lagu sii daayay si damaanad ahaan ah. Xubintii ciyaaraha iyo waliba kalamaan ayaa inagu soo socda u diyaar garowaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso leh.